soo dhawaa saaxiibayaal meel kasta adduunka dacaladii iska joogtaan waa mar kale iyo mowduuc muhiim ah oo ah fariin amase faahfaahin aynu ku faahfaahinayno sababaha ugu waaweyn ay dadka forex ku jira ay u khasaaraan amase sababtii kugu kaliftay inaad suuqan ka baxdid. Maxaa ku keenay amase maxaa jira oo kuu sababi karaya inaad suuqan qayb ka sii haatid? Marka caadi ahaan waxaa jira wax loo yaqaano smart money oo ah qaab loo tirirgeliyo institutional smart money oo ah qaab loo tirirgareyo aysan dadka badankiisu aqoon. Soomaalidu markaay suuqan qayb ka ahaydna badankoodu maysan aqoon. Waxuu kulifayna waxay ahayd suuqan lama kala horeyn oo qof kastoo macalinku ahaa waxaa laga yaabay inuu bilkaasi horeeyey ama laba bilood. Marka waxa uu soo daawanayo ma aysan ahayn wax uu waqti fara badan ku bixiyey amase wax dhabtaa ma ahayn. Haddaba waxaa jira laba nooc oo dadku u tirirgareeyaan ama sida caadi ahaan suuq ka dhex dhaca sababna u noqon karaysa inaad suuqan qayb ka sii haatid ama ase aad ku khasaartid, oo ah inaad garan karaysid qaabka ay u tirirgareeyaan sida bangiyadu ay u tirirgareeyaan. Qaabkaas waxaa loo yaqaanaa smart money. Waa qaab ay u tirirgareeyaan dad si caqliyeysan bay u tirirgareeyaan. Marka waxaad ogaanaysaa dadkaasi maxay yihiin, maxaa ku hadlayna dadka noocaasi maxay yihiin, dadkaasi maxay dadka u khasaariyaan, dadkaas sidee ayaad u noqon karaysaa sidooda oo kale si aad markasi u faa'idid 99% khasaareyna awoonka faa'iday aad adiguga mid noqotid. Dadka noocaasi tuuliska ay isticmaalaan sidee bay ku gartaan adigu tuulka ay isticmaalaysid ee sababaya in ay ku khasaariyaan? Sidoo kale smart money-ga waxaad ku baran doontaa qaabka dadkaasi aad iyagoo kale u noqon karaysid, aad dabada ugu dhigi karaysid si aad iyagu u raacdid. Sidoo kale dadkaasi wax kale maaha, waa bangiyada ay u caansan yihiin City Banki, Deutsche Banki, JP Morgan iyo HSBC iyo sidoo kale wixii lamid ah. Marka dadkaasi waa dadka ugu waaweyn ee suuqan haddii aad iyaga raacdid aad faa'idaysid, weliga ay alahaana faa'idada ay joogto noqonayso. Haddii aad khasaartidna waa marka aad isticmaalaysid tuuliska wixii kasoo horjeeda. Marka dadkaas maxay sameeyaan? Waa kaliya waxay isticmaalaan in meesha dadka badankiisu ay u gelayaan, waxay ogyihiin inta qof ay tirirgareynaysa, dadka badankiisu meesha ay u tirirgareynayaan oo ah buy ama sell, in ay iyaguna bilcagsi u isticmaalaan. Tusaale ahaan oo kale, dadkii oo dhan waxay ugu jiraan suuqaas buy bay ugu jiraan, u way iibsanayaan, waxay sameynayaan inay bilcagsi u isticmaalaan oo sameeyaan sell. Tuuliska aad isticmaalayso bay garanayaan. Haddaba haddii aad adugu bal ka waran wixii ay isticmaalayeen aad baratid si aad iyaga laftoogaadu hayatid, waa wax loo dhiga maahan. Marka taas maxay ku sababaysaa in aad suuqi qayb ka sii aad aadan wax khasaaraaba arkin marka aad isticmaalaysi weeye smart money-ga? Haddaba sebe way kaataa keliya waxay isticmaalaan wax loo yaqaano, waan kaaga taataabanaya, haddii aad ka taqaanid ama wax order blogs haddaad wax ka taqaanid, haddaad liquidity fork wax ka taqaanid, in balance gap wax la dhahaa iyaguna jira meesha dadka support resistance iyo meelaha yerbiska ay ku tirirgan, in balance gap haddii aad garanaysid, haddii aad garanaysid xiliyaha la tirirgareeyo kilzoniska hadaa garanaysid, meesha berigo hor 24 saac qofku markuu tirir helo ba ugeliyay, halkan waxaa loo yaqaana kilzonis baa jiro ah xilli khaasa oo tirir garanaysid ama New York ahaado amase London ha ahaado. Marka dadka noocaasi waxay yaqaanaan xiliyadaas, xiliyadaas baa la doonayaa inaad adiguna isticmaashadu aad dabada ku dhigtid. Waa tahay. Haddaba waxaan samayn doonaa sidee sidoo kale aad ku noqon kartaa si aad uga mid noqotid iyaga laftirkooda, aadna uga soo goysatid dadka khasaaraya ee ahaa badankoodu dadka banaanka noqday. Tani maxay ku sameysaa haddii aad banaanka ka ahayd, aad berigo hor banaanka ahayd, in aad dib u soo noqoto xilligan? Xilligan waa xilligii aad soo noqon lahayd, aadna dib ugu soo noqon lahayd, aadna raaci lahayd dadka bangiyada marka laga yimaado retail traderska oo ah inagoo kale. Keliya maxaan kaa doonayaa inaad ogaatid bangiyada noocay yihiin. Haddii aan shaashada kula sheer gareeyo, haddii aad timaadid wikipedia meesha ugu caansan ee wax laga raadiyo, waxaad raadin karaysaa dadka ka qayb qaata suuqan market, dadka participation-ka la oo ah JP Morgan waa dadka ugu caansan ee khasaariya suuqan qaybta ka. Dadkan maxay sameeyaan baan sidii aan horey kugu soo sheegayba ay ahayd in jihada aad u gelaysid ay u galaan iyagu jihada bilcagsiga ku ah. Waxaa ka mid ah bangiga Maraykanka ku yaala oo kale oo City agstagas marketska ayuuna kamida, UBS ka mida, waxaan odhan dhajka ka mida, Bank of America ka mida. Marka kuwani maxay ku sheegayaan? Waa haddii aad fariintan faahfaahintan dheer aad doonaysidna waa iska sii yar akhrisan karaysaa. Waxyaabaha noocana haddii aad sameysid
iyagu sameynayaan waxa macquula in aad qayb ka sii hayto suuqa. Haddii aadan sameynna, taa awl hore waa tii kugu kaliftay inaad suuqa aadan qayb ka ahan. Kaliya maxaan kaa doonayaa in aad samaysid amase aad baratid xirfadda ay isticmaalaan bangiyadu si aad iyaga oo kale u noqotid. Aadna iska daysid wixii hore ee retail traders-ku isticmaali jireen ee ahaa sidaan anigu trader garan jiray markii hore, adiguna hadda u trader garaysid. Tan maxay ku samaxaysaa in profitkaagu farabadnaado, looskaaguna hee oo uu yaraado? Waa tahay tan waxay ku sheegaysaa in waxaagii hore ama istaraatiijiyad kasta oo isticmaali jirtay aysan shaqayn jirin. Tan markaa isticmaashid ee noqon karso midii aad ku nasan lahayd ama aad suuqan qayb uga sii ahaan lahayd, looska wuu ku yaraan lahaa. Time frame-ki faraha badna ee 4 hour iyo week sidii aad isugu xiran lahayd si ay u noqdaan wax yar oo kooban oo noqon karaya wax isku xiran. Time frame-ki faraha badnaa ee ahaa inaad 4 hour ama weekly baa ku tirtay ayr baa isku soo xiraysaa. Kuwan baa ku saamaxay inaad suuqii aad fahantid. Looskii faraha badnaa ee lagu ilaawayay ama marba stop loss laga saarayay isaguna booska ka baxaya. Oo maxay noqonaysaa inaad 15 minutes stop loss ka noqdo ama 5 minutes noqdo? Time frame-ka aad ku trade gareynaysid uu noqdo time frame aad u yar. Marka maxaan kugu soo gabagabeynayaa? Waxaan kugu soo gabagabeynayaa in aad ogaato istaraatiijiyad kasta oo retail traders-ku isticmaalaan in aysan macquul ahayn oo laga tagay. Qaabka caqliyeysan ee dadku u trade gareeyaan ee bangiyaduna u trade gareeyaan dadka suuqa volatile-ka u yeela ama liquidity-ga u yeela inaad iyaga dabada ku dhigtid sida ay u trade gareynayaan aad iyagana la trade gareysid si aad iyaga ahaan ama qaabkuugu kale aad u noqotid. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaal ku xiga qaabka ay u dhici karayso iyo waxyaabaha isticmaalaan inagoo faahfaahinayn oo shaashada shir gareynayna. Kaliya maxaan kaa doonayaa inaad concept guud ka sii qaadatid. Haddii aad doonayso faahfaahin dheeraadana ay la soo xidhiidhid, haddii aad leedahay waxaan ka mid noqonayaa ardayda aad qaadan doontid ama kuwa hadda jirana ee level ka dhisanna, ila soo xidhiidh qaybta hoose. Waxaan kugu leeyahay description-ka website-keena sunbinary iyo instagram-kayga. Hadaba wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.